Muuqaalkeena maantay waxa ku saabsan yahay Professional Training Courses-keena mid ka mid ah waa ACCA course. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaysa inay ka faa'iidaystaan fursadan cusub, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay adinka. Muuqaalkeena maantay wuxuu kala baxayaa 3 qaybood. Qaybta koowaad waxaan la wadaagi doonaa xog saabsan ACCA-da. qaybta labaad caqabadaha ay wajahaan ardayda diyaarsan maadada ACCA-da. qaybta saddexaad oo ku saabsan fursadda cusub ee aan soo bandhignay. ugu horreyn, waa maxay ACCA? haddii aan si fudud kugu sharaxo, ACCA waa Professional Body Accountancy-ga ugu caansan dunida maanta aynu ku noolnahay. ACCA waxaa loo soo gaabiyo Association of Chartered Certified Accountants ama ururka xisaabiyaasha la xaqiijiyay. waa urur ay ku midaysan yihiin dadka professional ku ah accountancy-ga ama maadada accountancy-ga. waxa uu ka jiraa dalka Ingiriiska, waxaa la aasaasay sanadii 1940. si aad uga mid noqotid association-kaas ama ururkaas, waxaa laga rabaa 3 shardi. shardiga koowaad, inaad gasho dhammaan imtixaanada ACCA-da ama dhammaan paperska ACCA-da. shardiga labaad, inaad leedahay khibrad 36 bilood ama 3 sano. iyo qodobka saddexaad oo ah inaad buuxiso waxa loo yaqaano Ethics and Professional Skills. saddexdaas qodob marka aad buuxisid waxaad noqonaysaa full membership oo ACCA. sidoo kale qofku markuu dhameeyo dhammaan exams-ka ACCA-da waxa uu heli karaa Master University of London. dhammaan ardayda ku biirta ACCA-da caqabadaha ugu badan ay wajahaan waa 2 caqabadood. tan koowaad, inay helaan koorasyo ama casharo tayo leh oo ay ka diyaariyaan ACCA papers exams-ka. caqabadda labaad ugu badan ay dadku wajahaan waa time management. qofku markuu ku biiro ACCA-da ma jiro wax waqti oo ku go'an oo ACCA-da ku dhameeyo. kaliya waxa lagu xirayaa in 10 sano gudahood ay ku kaliya garaysid 3 shuruudood, marka kadibna aad noqotid membership. 10 sano runtii waa waqti aad u badan, laakiin waqtiga ugu yar ee ACCA-da lagu dhameyn karo qofka 13 buug dhigtaba waa 3 sano iyo 3 bilood. fursadda cusub ee idin keena. fursaddan cusub ee idin keenta ULearns waxay xalinaysaa 2 caqabadood hore aan idin soo sheegnay. waxa ay fursaddan abuuraysaa inuu qofku si fudud u ku dhameeyo ACCA-da isagoo helaya casharadii recording-ka isla markaana waqti yar ku xalinaya caqabadahaas ka haystay dhameynta ACCA-da. fursaddani waxay u qaybsantaa 2 qaybood. qofka inaan siino guide dhammaystiran oo ah casharadii ACCA-da recording iyo live ah, iyo in qofku uu helo practical exams lagu daba joogo laga saxayo ilaa uu maadadaas kaga baasay. ULearns waxay heshiis waxbarasho la gashay Smart Study oo ah institute ka jira dalka Pakistan isla markaana sumcad dheer ku leh waxbarista online-ka ah ee ACCA-da. Smart Study waxa uu bixiyaa koorsooyinka ACCA-da min F1 ilaa B7. qofku markuu ku soo biiro Smart Study ACCA waxa uu helayaa casharadii recording, xisad live oo revision iyo mock exams updated ah oo qofka lagu dabagalayo inuu ka soo shaqeeyay isla markaasna qofka ka caawinayso inuu imtixaankiisa si fudud ugu baaso. qof ayaa wuxuu Facebook soo dhigay inuu u baahan yahay inuu diyaariyo maadada F5 ama Performance Measurement, waa maadada ugu adag ama mid ka mid ah maadooyinka ugu adag ee ACCA-da. waxaa la sheegay inay tahay maadada ugu adag 9 buug ee hoose. qofkaasi mostly dadka ugu badan saad halkan ka arkaysaan waxay feedback u siiyeen inuu iska diiwaangeliyo Sir Navidio Rahman. Navidio Rahman waa macalinka dhiga maadooyinka F5 iyo F9 Smart Study ACCA ka dhiga. iyo dhammaan feedback-iskaan oo kaleeto. runtii qofka markuu doonayo inuu ku soo biiro Smart Study ACCA, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, waxaa loo sameeyay discount balaaran. qofku wuxuu helayaa casharadii recording, xisadihii iyo live iyo student maadadii la diyaarisa. haddii aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysid fursaddaas, nala soo xiriir formkan idin soo dhignay qaybta commentiga YouTube-keena. fadlan buuxi kadibna nagala soo xiriir WhatsApp-keena. waxaan kula wadaagi doonaa markaas qiimaha koorsada oo weliba aad si fudud si gaar ah Soomaalida loogu fududeeyay oo ifan qofka aan hal mar lacag laga wada qaadan xitaa ay jirto partial payment. mahadsanidin.